عمر ابراهيم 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 يا حياتك يا فرقان يا صدع جول مغايق ابراهيم محمد شريف ابراهيم بولس وحان كل شيء دق مدى افقوي هالكاس ايان كسو برباري واي عيارين هالكاس ايان كبلاوي anigoo maxalli jira sideed sano ku dhawaad ayaan degmadaas afgooy aday kubadaas aan ciyaaray kadib aday safar gaabanaa safarahaadan waxaan u aaday gobolka baay ayaan u aaday khaasatan baydhabo halkaas ayaa haddana xirfadeeda kubadaad ka sii waday ilaa iyo laba kooxood oo magaaladaas ka tirsan ayaan u soo ciyaaray weliba kooxda oo caanaas oo maxalli jira walaalkaas caanka ah oo f c baydhabo lahaa ayaan waxaan ka noqday kabtankooda horyaalaan kulan soo guuleystay sanadka markuu ahaa 2018-19 waxaan ku aan soo aaday caasimada dalka soomaaliya aan soo aaday waxaan ku biiray inaadiga gantaala afgooye oo markaas ciyaareysay horyaalka heerka saddexaad ee dalkeena soomaaliya waxaana markaasi ilaahay noo suurtagashay inaan ku guuleysano horyaalka markaasi anaga ciyaareynay anagoona weli aan naga badinin sanadkii ugu horeeya markaas ilaahay wuxuu ii suurtagashay inaan dhaliyo 7 gool anigoo toornaydi markaas aniga kooxda imaaday sanadka xigana waxaa waaye horyaalka heerka labaad haddana aan usoo gudubnay horyaalka heerka labaad markaa usoo gudubnay adiga waxaan dhalishay waxaan ku dhammaystanay kaalinta shanaad waxaan ilaahay ii suurtagashay inaan dhaliyo 9 gool inaan dhaliyo ilaahay ii suurtagashay welina hadda kooxdeeda gantaala afgooye ayaan hadda ka tirsanahay haa waan xasuustaa goolkayga ugu quruxda badnaa waxaan ka dhalishay naadiga geeska africa ayaan ka dhalishay oo macalin daadir amiin tababaraha uu yahay goolkaas ayaan dhihi karaa goolkii ugu fiicnaa waayeyga aan dhalishay erkaas waxaa igaarsiiyey horta ilaahay igaarsiiyey ilaahay ka sokona waxaa fursadaas isiiyey macalinkeyga ibraahim cusmaan telecom oo ilaa macalinkeyga asigaa fursadaas isiiyey asigaa dadsan fursadaas isii lahayn waxaa waaye maanta goolashaasna ma dhali rabin bandhigaygana sidaas adiga maxaa la jiro ma fiicnaa rabin hamigeygu waa sareeya hamigeyga ilaahay waxaa u gaarsiin yahay ilaahay heer qaran u gaarsiin yahay qarankeyga soomaaliya weliba aniga inaan weli calaamada kabtanka inaan u xirtaa weli oo waddankeyga aan hogaamiyo hamigeyga ilaahay heerkaas u gaarsiin yahay waxaan rajaynayaa maamul goboleedka aniga aan kasoo jeedo koonfur galbeed inaan aniga ka mid noqdo oo weliba aniga maxalihii jira sika aniga koobkooda ugu horreeya maamul goboleedka aan kula guuleysto haddii ilaahay ii saamaxo waan fursadaas aniga maamulkayga iyo macalimiinta oo maxalli jirif markaas hogaaminaya hadday fursadaas ay siiyaan.